Soomaaliland aan badan la idin dhigin waxaan jeclahay in yar aan idiifiyo taariikhdeena cusub modern history-geena Soomaaliland ee laga bilaabay 1960-gii si ahayd baan idiin sheegay waa yaqaan iyo buuqaata abdiyaad haysata waxaan ahayn waddankii u horeeyay ee Soomaali ku nooshay horta qaabtay calankay ahayn 26 June saasaanu kala ahayn dhulkeena walaweyntuna waxaahayd 6 gobolba ahayd gobolka uu waxa la odhan jiray majeerteenaya gobolka waxay odhan jiray mudug ka ku xiga waxa la odhan jiray iiraan hiiraan midna waxa la odhan jiray lower juba oo waa bayda waa kismaayo iyo upper juba oo kis oo baydhaba saasu dhulku kala ahaa maxamed siyaad baramarka wataa qabsada wax isku qasay wuxuu sameeyey tuulo kasta oo reertooda iyo gobol uu ka dhigay iyo distrikt uu ka dhigay 18 gobol buu sameeyey iyo wuxuu sameeyey 7 distrikt uu sameeyey maanta waad aragtaayo shir baa ka socday shan iyo toban garowe ilaahay waa wada tashiga beeshaas oo budnaan la baxday horta waxay isku tagay halka ilaa intii xawaalaha aragteen ee imaka mass graveska intii noo samaysay waa isku tago waxa uu horeeyo xag hore fadhiyey ninkii la oran jiray hiriblihii ee Morgan ayaa hor fadhiyey shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Soomaan lagu qaado oo waxay ahaayeen 6 gobolba inuu dignaano 6 gobol meel ka keenan garan maaye bashiirkeediyan ku ogaayey beentoodii bay rumaysteen 6 gobol bay ilaahay waxay wiliyadii maleeyina waxa weeye nabadiina saweeyay ay ka maseersan yihiin waxba ma qabsanayaan colaad bay naftooda wax isku geeyeen xoogeynii wax isku geeyeen magana si colaadeena ninka inuu hanjabeeyay inuu waxa ahaa wasiirka dawladda maaliyadda waa reer qoysas ninka lahaa halab u dooda Soomaaliya waxaana waxa uu ka hayaa awooddaasi wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq u lahayn buu xukuumadda lacagteeda u reeyay Muqdisho hadaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oo dadkii lahaa aan ku xukumin lacagtooda ku xukumin oo ma hanjabeen horta marka waxa guuldarada uu weynay noo geystay waxa weeye qodobada US la odhan jiray ee Soomaaliya xoreysay maxamed siyaad ka xoreysay ayaa middadii waxay u dhiibtay kuwii ka xoreysay baa u dhiibtay oo jeenala dhaca nala dhaca iyagii way la dhacay inaga lagu soo socdo hadda waxaan u sheegay anagu ma nihiri US iyo SN baan nahay Soomaaliland baan nahay garbarrada ma nahay balan waxaan ugu qaadnay balan waxaan ugu qaadnay hadday garowo jooji weydo colaadeedaas balan waxaan ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada inuu qabsana garowe ayaa inoo balanay insha Allah taala han shabaab baan naftii nagaga jareen han shabaab baan nagaga jareen mar waxay noo imanayaa maqanaysaa tuugaraq marna waxay noo imanayaa badan bay noo imanayaan iyo dhaarmay imada waa badan meesha oo yimaadaane balan waxaan u leenahay balan inaanu tuulooyin ku iga magaalooyin ka dhigeen inaan dhulka sinaaban ka shan insha Allah oo jacayl shaqeyn insha Allah marka waxay yeelisaa walaalayaal propagandaha xamar ka socda ha maqlina dalkeena waa laga aragto Jabuuti waddan yar ayaa maanta caasimada la yiraahdo jamhuuriyadda Jabuuti maxay inaga yiraahdo jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday dalkeena in gacanta ku haysana cadaalad baynu keenaynaa hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa insha Allah taala kitaabka Ilaahay iyo sunnahay ku xukumeynaa insha Allah taala kaasaynu keenaynaa kaasaynu ku arsanaynaa kaasaynu qabyaalada ka tagaynaa kaasa cadaalada inoo wada buugan yar ee gaaladu xaqda waa tuurana insha Allah taala Allahu akbar ma leenahay Allahu akbar Allahu akbar leenahay insha Allah taala
مستقبل كان ساليين هنيجمنا وكعكوفنا إن شاء الله تعالى يلكينا وقالنا إن شاء الله تعالى مستقبل كوالاليا وحنايا هنبليو إلهي عفاهنا سيو إلهي مستقبل ونسينا سيو إلهي دلك يدلسوها شرها غير مدان لقى تهريب إلها غير مدلسوها تهريبه إلهي نغيره السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.